doorashadu waa sidii joogley goormaan aniga maxkamad ay la koray maxay yiraahdeen waxay codsadeen tafsiir nasiye go'aan nasiye mayor dhibaatadaas arrimahaasaa taagani waxaanu jecel lahay inaanu jawaab bixinno dee noo fasira bal horta waxa la xeerku sharciyadu tahay waa intaa intaana cidi kaga bakayli mayso wasiiradii waa tageen duqii magaalada aduugii magaalada iyo ciidankiisii waa tegey dabdabiskii waa tegey wixii wax bixin karayeen la orde inama xil furan laakiin kolley deed inaguna dadka ay mathilayaan baynu ka midna kuma dhibanne in hantidii gubato shub beeshay allah ka gargaari markii horeba iyagaa dhisay dibna way u dhisay markii horeba waxaan rag baa keenay raggii waa jooga iragama dhaan waxa aan reer Soomaaliland fara hadda ma arko gurmade wasiiradii waa tageen duqii magaalada aduugii magaalada iyo ciidankiisii waa tegey dabdabiskii waa tegey wixii wax bixin karayeen la orde inama xil furan laakiin kolley deed inaguna dadka ay mathilayaan baynu ka midna ilaahay ha gargaaro horta iyaga kuwa wax bixiyey kuwii wax xoolahoodu gubteenna dee sabir iyo iimaan na waa leenna allana waa gargaari meeshuu markii horeba ka keenuu ka keenaya niyadda mayalka adkeeya wey mayalka adkeeya awilkiinana waa helaysaan soomaalina kolley way ka warqabtaa abaalkiinii horena maanaan ilaawin abaalkii hore markii halkan waa suuqeenna waa ahayn gubtay sidii ay sidaa usoo gurmateen maanaan ilaawin waxay tamari noqon gudoomiye xaaladda waddanka maxaad kala socotaa doorashadii maxkamaddii baa loo gudbiyey oo commissionkii natiijadii waxay dhahdeen tafsiir sharci nooga soo bixiya bal xaaladda waddanka maxaad kala socotaa iyo arrimaha doorashooyinka xaaladda dalku dagaalna waa ku jira layna gashay laynagu ballaashay laynagu qabyaaladeeyey qabyaalad ballaaran sidiisa kalena wuu wanaagsanyahay de waxaan leenahay dalka difaacda dalkiina difaacda baan leenahay nimankaa dagaalka wadana waxaan leenahay war tolo colka jooja oo wada hadal wixii la tabanayo aan ku dhammaysano baaqii madaxweynaha weli taagan kanadi iyo dhagabala hadalka markay furtaan ay yidhaahaan war hadal baanu diyaar u nahay kolley waa hadla aakhirkee way sugina waydu suginaa ban leh doorashadu waa jigaynu joognee goormaad aniga maxkamad ay la koray maxay yidhaaheen dee waxay codsadeen tafsiir nasiiye go'aan nasiiye mayor dhibaatadaas arrimahaasaa taagani waxaanu jecel lahay inaanu jawaab bixinno dee noo fasira bal horta waxa la xeerku sharciyadu tahay waa intaa intaana cidi kaga bakayli mayso ma waxba idiin sheega annagu ma hayno waxba noomay sheegin warkii ay bixiyeenna kuma jirin waxaanaad walaaqayso waw asbuulkiisu fiicay saaxiiba wadkeeshi sama maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay
waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa.